waxaan marka koowaad halkan jecelahay inaan uga hambalyeeyo dhalinyarta reer Soomaaliland meel walba ay dunida ka joogaan. Anigoo ugu hambalyeynayaa maalinta dhalinyarta Soomaaliland oo ku beegan maanta oo ah 20-ka bisha 2-aad 2022. Walaalayaal, waan la soconaa xaaladda guud ee dhalinyarta Soomaaliland halka ay ku sugan tahay. Waxaynu ognahay in maanta dhalinyartii reer Soomaaliland xaaladooda uu Ilaahay uun ogyahay. Xukuumadda hadda talada haysa waxay ololaha ku gashay inay dhalinyarta reer Soomaaliland iyo dhalinyarta Soomaaliland gaarsiin doonto meelo fara badan oo ay manaafacaad ka helaan. Waxaynu ognahay madaxweynaha oo jooga muddo 3 bilood iyo 3 cisho inuu ku dhawaaqay sanduuqa horumarinta dhalinyarta Soomaaliland. Isla sanadka 2018-kii bisha 2-aad 2020-keega waxa uu kaga dhawaaqay in uu qaaraankii u horreeyay ku shubay sanduuqa dhalinyarta Soomaaliland qaaraankaasoo dhanaa $200,000, bal aynu daawan hadda isagoo madaxweynuhu ku shubaya. Sidaad arkaysaan, madaxweynuhu waxa uu sanduuqaas ku shubay $200,000. Sanad walbana miisaaniyadda waxaa lagu daraa lacag gaaraysa $200,000. 4 sano ee sanduuqaasi jiro, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inay Soomaaliland sanduuqa dhalinyarta Soomaaliland ugu jirto $4 million, bal isagana aynu dhegaysanno. Sanduuqii wuu jiraa, sanad walba lacag bay awoodda dowladdu ay ku shubtaa. Waxaan isleeyahay malaay ilaa 4 million baa ku jiraan. Madaxweyne ku-xigeenkaas sida uu sheegay, $40 million waxaa loogu talagalay in dhalinyarta Soomaaliland ay ka faa'iidaysato oo loogu sameeyo shaqo abuur iyo fursado ganacsi. Walaalayaal, sanduuqani ilaa imika ma jiro hal mashruuc amba hal qof oo ka faa'iidaystay. Warbixinada naga soo gaaray xafiisyadeeda goboladuba waxay sheegayaan in dhalinyarta Soomaaliland mar walba looga sheekeeyo in looga faa'iidin doono, bal aynu dhegaysanno wasiirka maaliyadda oo isaguna sheegaya sababta uu sanduuqani hirgelin lahaa. Sanduuqaas waa la abuuray, laakiin runtii weli maamulkiisii lama bilaabin. Lacagta way ugu jirtaa, waa $200,000 baa sanadkii ugu jira 2019-ka. Lacagta way ugu jirtaa, haddaa kan baa loo furayaa $200,000 sanadkii ayaa lagu bilaabay. Marka $200,000 waxaan ku shubaynaa sanduuqaas, waxaan ku shubaynaa kal dambena intaa leeg baa loogu darayaa. Dabadna waxaa imika laga hawlgeliyaa maamulkii sanduuqa sidii loo maamuli lahaa. Sanduuqa dhalinyarta Soomaaliland waxaa maamusha wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo guddi gaara oo madaxweynuhu sameeyey. Haddaba sida uu wasiirka maaliyaddu sheegay, ma jiro maamul loo sameeyey oo maamula sanduuqaas. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay ku fashilantay inay maamusho sanduuqaas. Aynu dhegaysano guddoomiyihii hore Soomaaliya oo arrinkaas ka hadlaya. 2018-2019 sanduuqaas muu hirgelin. Sababtu uu hirgeli waayena run ahaantii waxa weeyaan waxaa la yidhi xuquuq ninkii lahaa dabada hayo horta ma kacdo. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay sababteeda u kiciweyday 3 kulan oo loogu talagalay in bahalka lagu dhaqaajiyo ama lagu ansixiyo runtii wasiirkaanna ma waayey. Isagana maanta dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland balan waa caddeeyay sababta uga soo qayb geli waayey. Sababta 2 sano uu sanduuqaasi u hirgeli waayey sharcigiisa ma 2 sano aynu wadaynaa, 2 sano dambena waynu sii wadi doonaa. Goormuuse bilaabmaya? Waxa uu madaxweynuhu magacaabay guddigaas oo 2020-kii madaxweynuhu magacaabay waxay ka koobnaayeen wasaaradaha hay-adaha dowladda oo wasaaradu ka mid yihiin
civil society ga oo nagaad iyo soonya ku jireen international partners ka oo laba qof looga magacaabay iyo ganacsatada oo laba qof loogu soo daray illa yahda international partners ka oo Soomaaliland ka taageera horumarka kuma soo dirsan labadii qof ee waxa weey loo qoray sababta ay ugu soo dirsan lahayn waxa weey illa yahda macda sababta loo sameeyay sanduuqan waxa lagu magacaabay in dhalinyarada Soomaaliland horumarkooda looga shaqeynayo shaqo lagu sameeyay fursado ganacsi lagu sameeyay sida ay dawladdu noo sheegtay laakiin hadda ilaa hadda ma jirto cid ka faa'iideystay marka hay'adu iyagu arinkaas waxa weey og waxa aanay ilaa in ka soo magacaabin labadii xubnood ee loogu talagalay inay qayb ka noqdaan gudiga maamulaysa ilaa hadda madaxweynuhu gudigaas uu sameeyay 2020kii laba sano kadib ilaa maanta hal kulan oo formala oo aynu ognahay oo saxaafadda lala wadaagay oo reer Soomaaliland dhalinyaradu ay yihiin oo minutes ka soo baxay ma yeelan gudigii madaxweynuhu sameeyay dawladda hadda jirta waxay ku ololeysay inay sameyn doonto siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliland madaxweynuhu waxa uu soo jeediyay siyaasadda qaran 2018kii ilaa iyo hadda waxay dawladdu taali kar weyday inay golaha wasiirada horkiiso siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliland xisbi ahaan waxaan aaminsanahay in xisbiga kulmiye xukuumadiisa aanay dhab ka ahayn inay siyaasadda qaran ee dalkan dhalinyarada lagu hoggaaminayo ay shaqeyso ama ay horumar ka gaadho sababtuna waxa weeye ilaa iyo hadda lama hayo meel la isku keenay daneeyayaasha dhalinyarada oo ay ka mid yihiin hay-adaha caalamiga international donorska international partnerska civil society-ga iyo cid walba oo ay khusayso danta dhalinyarada waxa sharaf dhac iyo ceeb ah in maalinta qaran ee 20ka February oo ku asteysan maalinta dhalinyarada Soomaaliland aan miisaaniyadda loogu darin $1 waxa ceeb iyo sharaf dhac ku ah qaranka in dhalinyarada Soomaaliland oo aan ognahay inta percentage ay dalkan ka yihiin ay xukuumadu tahdi weydo in maalintaas loogu daro miisaaniyadda qaran xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland waxa ceeb weyn in ganacsatada dalkan iyo cid ay khusayso looga qaadamo maalintan iyadoo inoo ognahay in wasaaraddan oo ay dhalinyarada ku magacaaban tahay ay xukuumadan leedahay waxaan uga diganaa ganacsatada Soomaaliland in aanay ku bixin kharash cid gaara jeebkooda ku dhacaysa oo loogu magac darayo in xus loogu qabanayo dhalinyarada Soomaaliland anagu xisbahan waxaan aaminsanahay in aan loo dhanayn oo waxa weeye aan cid walba khusaysa qayb ka ahayn xuska maalmahan xukuumaddu iyada kaliya qaadatay cid ay la wadaagtana ma jirto cid ay khusaysay ee dadanid Soomaaliland ay la wadaagtana ma jirto iyada qabsata iyada kharashkeegana dib u qaadata waxa walaalayaal ceeb waa dalkan in inta ay xukuumaddu ku niyad joogto oo ay ku ololeysay in dhalinyarada xuquuq qaban doonto in maalin walba dhalinyarada Soomaaliland ay ku shaqo waayaan fikrado ay ka dhiibteen baraha bulshada xukuumadda markii ay talada timidayba isla markiiba waxa ay shaqaale fara badan oo ilaa 190 qof ay ka eriday madaxtooyada qaranka waxa ay shaqaale dhalinyaro fara badan ka eriday madaarka igaal ee magaalada Hargeysa waxaan tiro ayiman lagu hayn dhalinyarta faraha badan leh ee dowladnimada dalkeenan ka shaqeysa in hanjabaad iyo hadidaad loogu hayo haddii aad xisbiga kulmiye iyo xukuumadda taageer weydaan shaqada ka tagaysan waxaynu barihii u dambeysay arkaynay dad muwaadiniin oo shaqaale ka ah oo dhalinyaro fara badan wasaaradaha in looga eriyay aaraha iyo fikrado wanaagsan oo dalkan ka shaqeynaya oo ay kula wadaageen bulshada baraha bulshada xisbi wadani ahaan waxaan anagu aaminsanahay sida dhabtaana ay tahay in xukuumaddani ay caadaysatay in dhalinyarada reer Soomaaliland la qabyaaladeeyo la qabqabo loo kala saarsaaro deegaano gaara iyo waxa weeye gobollo gaara walaalayaal xarumaha gobollada ee dhalinyarada ee xisbiga wadani waxa naga soo gaaraya in waxa weeye hay'adda UNFPA ay dhiseyso xafiisyo loogu talagalay horumarka dhalinyarada gobollada ilaa iminkana laba xafiis oo degmada Gabeel iyo degmada Berbere laga dhisay ay jiraan waxaan uga digaynaa hay'adaha caalamiga
in cid gaar ay ka faa'iideysato magaca dhalinyarta Soomaaliland oo cid gaar loo xiro. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay qaabilsan tahay inay dalkan ka shaqeyso siyaasadda dhalinyarada horumarkoodana ka shaqeyso. Waxaan anagu ceeb u aragnaa in cid gaar looga faa'iideeyo xafiisyada ay hay'adaha UNFPA noo dhistay ee labada degmo ee Gabeley oo Gabeley in lagu wareejiyo cid gaar ah, berberana ay rabaan in lagu wareejiyo cid gaar ah. Waxaan uga digaynaa international partnerska iyo hay'adaha caalamiga ah inay mar walba daba socod ku sameeyaan waxyaabaha ay dhalinyarta Soomaaliland u qabanayaan guntiga gabagabadii. Waxaan jeclahay halkan inaan baaq uga diro dhalinyarta Soomaaliland, walaalayaal, seen la socono dalkeenan soddon jinsadeyn aanu maanta joogno waxa u baahan yahay badbaado qaran. Maanta dhalinyartii Soomaaliland waxay isugu darsamay sixirbar, shaqo la'aan, qabyaalaysi, eex, qaraabakiil, iyo in weliba lagu qabyaaladeeyo ama lagu cunsuriyeeyo fikradaha wanaagsan ay xambaarsan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal dhalinyaroy, dalkan inagu inoo baahan yahay aynu isbeddel sameyno, aynu dalkan ka badbaadino horarka iyo waxa weeye ciddan usoo shaqo tagtay ee rabta in magacii dhalinyarta Soomaaliland ay ku qaraataan. Afartaas sano ee sanduuqa horumarka dhalinyarta Soomaaliland jiro, ilaa iyo hadda wax qorsha oo laga leeyahay ma garanayn. Waxaan anigu aaminsanahay xisbi ahaan inay cid gaara jeebkooda ku dhacdo oo aanay sanduuqa horumarka lacagii ku jirin baa. Haddii ay xukuumaddu dan ka leedahay dhalinyartana way soo saar lahayd waxba ugu qaban lahayd. Sanadkan aynu ku jirno dee sanadkii xukuumaddu dhimisay ah, waxay xukuumaddu ayna soo gaaray xogaa inay kaambeyn ku gali doonto magaca dhalinyarta Soomaaliland oo ay waxyaabaha qaar u qaban doonto. Waxaan leenahay dhalinyaro ay ka kora in kaambeynka xilliga kaambeynka la idin adeegsado, in afartaas sano ay xukuumaddu jirtay hal mashruuc oo la idin qabsanaan jirto, aynu ka korno waxyaabaha ay xukuumadda hadda joogta dhalinyarta ku kala qaybinayso. Waxaan baaq ugu dambeeyadii soo jeedinayaa inaad qayb ka noqotaan xisbiga wadan oo ah xisbiga inuu gaarsiiyo mustaqbal wanaagsan jiilka dhalinyarta cusubna insha allahu tacaala markuu talada qabto ku hogaamin doona siyaasad wanaagsan, horumar, shaqo abuur iyo fursado ganacsi oo loo abuuri doono. Aad iyo aad baan mahadsantahay.